labo qof ayaa ku dhintay, labo qof oo kalena waa ku dhaawacmeen shil gaari oo fiidkii caawa ka dhacay dooxa degmada Arabsiyo. Shilkan gaari ayaa la sheegay inuu sababay kadib markii gaarigan uu ka booday askari jiif oo loogu talagalay inuu hakiyo inta aanay gaarin dooxa magaalada, kadibna uu ku dhacay geed weyn oo u dhowaa wadadaasi. Gaadhigan oo noociisu ahaa Fitas loona yaqaan Tukhaan ayaa waxaa saarnaa afar qof oo labo qof oo ka mid a dhaawacyadu soo gaadheen lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad cisbitaalka degmada. Gaadhigan ayaa dad goob joog ah ee C B A T V u xaqiijiyeen inuu ka yimid dhanka galbeed ee gobolka Gebiley kuna socday magaalada Hargeysa, balse intii aanay soo gaadhin Hargeysa ay la kulmeen shilkan. Waxaa xusid mudan in goobta shilku ka dhacay waxaa gaadhay ciidamada nabadgelyada waddooyinka oo cabbiray waxyaabaha sababay shilka, iyo sidoo kale ciidamada damdamiska iyo shaqaalaha cisbitaalka degmada Arabsiyo oo la tacaalaya xaaladda labada qof ee dhaawacyadu soo gaadheen. Xamse Xayid, Warka Laanta Afka Soomaaliga, C B A T V.